madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisii uu hoggaaminayay safarka shaqo ku joogay gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray mashruuca banka Wajale ee ay wax soo saar ka sameeyeen wasaaradda beeraha Soomaaliland, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka ilaalada jeelka iyo ciidanka madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa banka Wajale waxa kaga horimiday maamulka degmada Tog Wajale. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa mashruuca banka Wajale waxa kaga horimiday maamulka magaalada Wajale iyo ciidamada kala duwan ee ka hawlgala mashruuca banka, kuwaasi oo madaxweynaha ku soo dhaweeyay farda gaashaamo oo ay ugu dabaal degayeen waftiga madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socod ku soo kormeeray dhammaan mashruuca banka Wajale ee xukuumadda Saraca ka beertay. Madaxweynaha Soomaaliland oo kormeerkiisa ka warbixiyay ayaa waxa uu yiri: nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka Ilaahay na siiyo mahad leh, inaguna nimcada Ilaahay nu ka faa'iidaysan ku tacabno baa wanaagsan. Waa fiicantihi tacabkan, dadaalkan inuu sii kordho wanaagsan waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya, cunto dibada ka timaada laysku halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka, aad iyo aad bayn ugu dadaali doonaa. Banka Wajalena waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inagu wado inagu aanu shaqeyno inuu Soomaaliland ba cunto ugu filanaan doono haddii Ilaahay raado. Haddii Ilaahay nimcadan wado waxay ila tahay in tu inagu filan oo hore loogu maro lagu baraar la gari doono. Dhammaan dalka dhan waanu ka wada qayb gala wax soo saarka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Xeerka beeralayda hadda hadhaafina qoladiina ciidamada iminka wax beera. Xeerka beeralayda hadhaafina. Xeerka beeralayda waxa waad beeri, wixii kugu yaala waad ka goosan, dhulka wixii ku hara dadka ma xigtaan. Laakiin waa xero ciidana ka bay tananow intaa waxay taageer bay leeyihin. Mar haddii wixiina ka dhamaysataan waxa yimaada xoolaha ka yimaada ilaa Togdheer weliba geela iyo jiraalkal ka yimaada xeeraha ku soo baxa. Dee markaa xeer Ilaahay iska dabiiciya jira oo Ilaahay wuxuu isku maaratay isku miisaama nolosha dadku wixii ka goosta wixii calafidi ku yaala ka goosta. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee laysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobollada dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaan u hayaa dhulka oo qaranku dhan ka dhexeeya oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa wixii ka soo baxana si qaranimo ah loo manaafacsaa. Waa halkan iyo xoolo dhaxista aroori ee burcahabdkeeda ah labadaba qarankoo dhan baa ku nabadgala. Gobollada iyo dadweynaha waxaa wanaagsan in wax la wada yeesho oo tacabka laysu geeyo oo marka dhulka laysugu tago gobol walba iyo degmo waliba intaa iyo in leeg bay kaadin kartaa, intaa iyo in leegna way ka soo saari kartaa. Markaasaa wax soo saarkeenna iyo waxqabadkeenna wanaagsanaanaya. Wasiirka Beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed iyo taliyaasha ciidamada kala duwan ee mashruuca banka Wajale ayaa madaxweynaha uga waramay waxa ay ka beereen mashruuca banka Wajale dalkaba. Oo runtii ayna wasaaraddu kaliya ayna wax ka soo saarin, laakiin ciidamada booliska, militariga, asluubta dhammaan wasaaradda muxuu ahaayey iyo wasaaradduba bankan meelo badan baan wax soo saarka ka wadnaa. Halkan aan Musaaka joogna waa qaybtii booliska muxuu ahaayey aanu sayidkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedeshaanu nee qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo inaan waddankeennu ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa qamadiga hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku mareynaa. 40 daagoo kaa imkan dabadu joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1,050 hektar oo qamadiya. Waa qalabkiinu u jari lahaa iyo wixii noo cabayn lahaa iyo jawaanadii iyo wax walba noo diyaar. Hadda kana roob ma baahna, wuxuu yar sugayaa cadceed. Xalina waa ka guda-ay, laakiin waqtigii roobka uu dhaafi kani kaaba militariga tegi doonaana wuu u baahan yahay roobka. Marka waxaan ugu talagalnay maanta waan sharaf inoo taagay wasaarad ahaan iyo dhammaanba cid kastoo ku hawlan wax soo saarka inaad nala aragto wax soo saarka. Dhiirigelin bay noo tahay, isgarabtaag baan u arkaynaa, wehel baan dareemaynaa maadaama aanu ku hawlanahay in dalkan iska filnaado dhinaca cunnada. Halkaa haruur baad ku arkaysaa, Suudaan baanu ka keenay, waa 3 bilood le. Halka ka sheesa mid saas ogala siidhba, waxaan siidhbaan inta badan ugu talagalnay si aan bal siidhka u kaydino dibadnaan beeraleyda u gaarsiino. Waay haruurkii 6 bilood ahaa, cimiladii maadaama ay isbedeshay waqti uma hayno, roobna ma jiro, waqti roob ku filan uma hayno, marka calaf buu u badanayaa markasta. Marka inaan siidhka wax ka bedelna madaxweyne rabnaa. Marka waxaanu kugu soo dhaweynaa banki Wajale. Aagaa inaga dambeeya waxa weeye ilaa 5 kilomitir oo laga gaaro
طلقة سمرية هل كان هو حيك قال لا إلى صدق كيلو بتلس كوري وهو بيرتني هرور كان كبر وهو علم جامع وارشين دي دمبي وحمرة هي نجيب قارقنا مركها هرور كان كبر وهو علم جامع وارشين دي دمبي وحمرة هي نجيب قارقنا مركها يلا تن تاك ونو عسى يا قدن يو شن يلا باتن قليا شن يلا تن كتبوار نشرناي وحي يلا هل كان كام كي يلا بقول يا أفر يلا تن ككلا إلهي بيسوقي أنا رحمة حمر ريبا دول صعدة مركا إلهي وحنا كبر ينا إلهي حمر رك هذا راشم يقول أكسنا وكو صباح يا إن شاء الله إن تاجو تاجو حوي كيلومتر يا برد يلا بكيلومتر ويسكو شرا كيلومتر يا برد بقول يا أفر يلا عطن كوي يا روا كيلومتر الكيلومتر وين هل كاد تاجا تاجا كاس على رمي حمر رينا وكاد دول صعدة مختار نوح إبراهيم أريال تي في جبل كجبلي